dadka aad haddana dulqaadka loogu tilmaamo waxaa ka mid a saxaabigan jaliilka ah ee waxyigana qori jiray mucaawiya ibnu abi sufyaan oo nimankan shiicada inkaarqabooyinka laga dhici la-yahay dadka ugu dulqaadka badanoo ku jiray waa kaatib waxyiga rasuulka waa sihil nebiga xididkiisa waaye saxaabi jaliilah oo ahaa sid mucaawiya mucaawiya marka nin ribaadiya ayaa loo sheegaa la yidhi dulqaadkiisaa badan waana madaxweynihii caalamka oo dhan markii sid cali dhintay isagaa talada la wareegay marka wuxuu yidhi anaa ka xanaajinaayo maalina wuxuu sameeyaa la yidhi khudbada dhexdeeda ayuu dhowr iyo toban mar intuu soo dego weyse qaatay lagama xanaajin karin mucaawiya marka dadkan reemiigu waa dhib badan yihin waxay dhe midaa yidhi anaa ka xanaajinaayo isagiio nin madaxaho ciidamadiisii iyo haybadiisii madaxweyne ah da waa ma aha gobol keliya muslimiinta dhan oo madaxweyne u yahay ayuu soo ag istaagay aasuu hooyadiisa u caayay sayid mucaawiyana waxaa dhashay hinda bint umaya oo dagaalkii uxud gabadhii markaas abu sufyaan iyo ayadoo gaali ahayn lakiin way soo wada islaameen hooyadiisa u caayay markasuu u caayinaayo u dhagaysanaayo uu yidhi hinda waana nooshaa waa joogtaa islaan daba weyn waayo yidhi weliba islaan daba weyn waayo nin madaxweyne bal adigu hooyadiisa wax uga sheega intuu qoslay ayuu wuxuu yidhi waa runtaa maxaa yeele aabbahii abi sufyaanba wuxuu ku jeclaaba dabadaas weyn ahayd aabbahayaaba ku rago yidhi soomaa waxay haweenka uga fiicanta ee ninkan kun diinaar hala siiyo yidhi rag waaye reebaadigii marka wuxuu yidhi raallaha oo gacantuu ka dhunkooda waa kuu qiray yidhi dulqaad bal madaxda maanta adiga jirta aabbahoodii hooyadood wax ka soo sheega ee noolaba noolaanaysa marka ilaahay ha nagu maaragta dabeecadeeyo waxaan qur-aanku sheegaayo bal isku daday insha allah laakiin naftii shaydaanku ma ogolo qofka saas haddii inta loo fiiriyo uu indhaha laabo war waa daqon uu leeyahay odaga iyo habarta waxaa laga yaabaa cunugaas inay guriga ka buryaan le dadka maa iska dhicididoo qal iyo laba daan fujidid